kulanti wacan oo wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkeenii muuqaalka bulshada oo aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaan la socodsiin doontaa anigoo ah Maida Cabdiraxmaan Warsame Maida Mande. Waxaan mikrofoonka la dhex qaadi doonaa dadka u soo daawasho tagay beerta nabad oo ka mid ah meelaha ay u soo dalxiistagaan dadka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. magaca waa Mahad Xasan Xuseen Hadafu. Mahad, su'aalaha rabaa inaad ku weydiiyo. Dabcan way weydiin kartaa baayo. Horta marka hore hadaa ku dhawo maanta magaalada Muqdisho ku nooshahay, waxaad damaashaad soo aaday beerta nabada. Maxaa ku jeclaysatay inaad damaashaad soo aaday beerta? Beerta nabada horta maasha Allah dad badan way jiraan damaashaad soo aado. Laakiin aniga damaashaad ma soo aadin, haddii runta aan ku sheego kaamiradaas aan leeyahay ku shaqeystaa. Marka meel fiican oo damaashaad la soo aado way tahay maasha Allah. Waa jeclaalahay meelo badan oo beerta nabada camal in la furo. Oo macnaha aad damaashaada dadku soo aadaan si aadna ugu heshid waxyaabihii aad jeclaaleed? Yeah, way fahantay. Saameyn maxay ku yeesheen roobka magaalada Muqdisho ka curtay? Maasha Allah, horta shalay iyo maanta horta roob waa loo baahan yahay oo maalmahan kuleel aan dilay. Laakiin saameyn waxay ugu yeesheen dadkii waa soo bixi waayeen. Marka saameynta ugu weyn oo arkay meelahaas waay. Waa adigu ugu yeeshay? Anigu ugu yeeshay. Aad ayaa mahadsantaa. Maxamed, maanta waxaa imaaday beerta nabadda u soo dalxiistay dabcan. Aad iyo aad. Saameyn maxay kugu yeesheen maanta roobka ka da'ay maayamahan ka curtay magaalada Muqdisho? Wallaahi saameyn weyn ugu yeesheen. Hadda shalo kale saameyn weyn ugu yeesheen. Beertaas soo aaday roob xoog la socday, magaalada socodkeedu ugu yaraa. Marka saameyn xoog leh roobku leeyahay, anaga waxaan ka sidaran dadka barakacayaasha magaalada ku nool roobka dadka qaadayaan, marka dadkaas aan la liita anaga. Laakiin saameyn xoogaa hadii isku socodkii magaalada yaraanayo ee maahan saameyn kale nagu manaha roobka. Ilaahay nimcano keeno waa. Ay, hadda shakhsi ahaan taa su'aal ka weydiiyo, maxaa ku jeclaatay timahan badan oo isteel gooni maxay ku soo saaidinayaan? Timaha wallahi baa waa kuma jeclaan, timahan waa iska diisa karo. Laakiin sira ku sugan, sira ku qarsana leedahay. Ay, beerta nabad waa imaadaa hadhaaday oo shalay oo kale ta roobkii daay saameen ay ugu yeesheen beerta madalxiisa u soo aadaa mise shaqo ku gooni adiga? Ani shaqo gooni ay jirtaa, aniga cameraman ahay oo beerta ka shaqeeya. Aad iyo marka waa shaqadii professional waa cameraman beertan ka shaqeeya. Marka beerta iska imaadaa galab kastaani. aniga waa ku faraxsanahay, hawo waa ka cunsan magaalada Muqdisho inaan wada ognahay.
magacaygu waa cabdicaiis maxamed cali cabdicaiis waxaa usoo dalxiistay beerta nabada maxaa ku dooratay beerta nabada inaad ku damaashaadid beerta nabada waa meel loo soo dalxiistago waa meel waxaa waaye magaciisa qurxoon meelaha loo soo dalxiistago magaalada muqdisho meesha ugu qurxoon waaye sidaasaan usoo dalxiistagay inaan sawiro ku galo inaan waxaa waaye magaciisa xusuustayda ku daro magaalada muqdisho inay leedahay meelo qurxoon dadka dibadda jirana aantasuna inay muqdisho tahay waxaa magaciisa meel nabad oo qurxoon intaasaan ku dooratay roobkii ka da-ay magaalada muqdisho maxay saameyn oo kuu yeesheen ama maxaad u aragtaa horta roobka horta waa nimca oo ilaahay baxshay alxamdulilaah aniga horta waxaada saameyn iguma yeelan laakiin dad waxaa jira magaalada degan oo barakacyaala dadkaas saameyn waa ku yeesheen caruuraa uga dhimatay waxaa magaciisii biyihii waa galeen dadkaasay saameyn ku yeelatay laakiin aniga hadda wax saameyn iguma yeelan
halkaas ayuu noo geeyay inta barnaamijkan la ceyna toddobaadka soo socda ku kulmi doono waxaan kaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo salaamun alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh